hogamiyaha mamulka qaatuma firdhiye oo xilal hor leh u magacaabay mas'uuliyiin iyo taliyayaal ciidan xilli abaabulkii dagaal ee ugu xoogganaa uu ka soconayo deegaano ka mid ah gobolka Sool xoga laga helay shabaabkii ugu badnaa oo deegaano ka mid ah gobolka Mudug lagu hareereeyay dalaafkii u dhaxeeyay madaxda Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo Cali Ciido la dhameeyay wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo war cusub ka soo saaray khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland madaxweynihii hore ee Shabeelle Cali Cabdullaahi Cusub loo warqad furan u diray madaxweyne Xasan Sheekh xilli uu si adag uga hadlay dagaalka ay beelaha hawiye kula jiraan kooxda Al-Shabaab dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta oo isku raacay in si degdeg ah looga jawaabo laba arrin qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada ugu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqato channelka si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo dibadda xogaha xasaasiga iyo warar xaqiiqda ku salaysan madaxweynaha maamulka qaatuma isteed ah Cabdiqaadir Firdhiye oo xilligaana ku guda jira dhismaha qaybo ka mid ah maamulka qaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu magacaabay xilal hor leh mas-uuliyiin iyo sidoo kale taliyayaal ciidan xilli abaabul dagaal iyo sidoo kaleeto dhismaha ciidan awood badan uu ka yagleelaya maamulkaasi hogaamiyaha maamulka qaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa isbeddello xoogan ku sameeyey hoggaanka ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale abaabulkii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulkaasi oo ay qayb weyn ka qaadanayaan maamulka sare ee qaatumo hogaamiyaha golaha fulinta maamulka qaatumo isteeda Cabdiqaadir Axmed oo Firdhiye ayaa taliyaha ciidanka xasilinta amniga magaalada Laascaanood u magacaabay Gaashaanle Saciid Xasan Afrax hogaamiyaha maamulka qaatumo Cabdiqaadir oo mudnaanta koowaad siinaya amniga iyo xasiloonida magaalada Laascaanood ee maamulka qaatumo iyo guud ahaan deegaanada SSC ayaa soo xulay Gaashaanle Saciid Xasan Farax aqoon iyo waayo aragnimo uu leeyahay hogaaminta sugidda amniga iyo howlaha la xiriira xasilinta ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay maamulka qaatumo taliyahan iyo ciidankii ugu badnaa ee xasilinta ayaa la wareegay amniga guud ee magaalada Laascaanood xilli magaaladaasi laga daabulaya ciidamadii militariga iyo sidoo kale ciidamadii kale ee halkaasi ee ku sugnaa waxaana maamulka qaatumo uu qaaday saacadihii ugu dambeeyay tallaabooyin culus oo la xiriira amniga guud ee deegaanada SSC qaatumo halka sidoo kale madaxweynaha maamulka qaatumo uu sidoo kale isbeddello ku sameeyay saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in maamulka qaatumo xilligan ku guda jiro dib u dhis xoogan iyo sidoo kale ta diyaar garow xilligan ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Sool isbeddeladan iyo sidoo kale ta ciidamadan hor leh ayaa ku soo aadaya xilli dhaqdhaqaaqyo culus ee ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Sool waxaana labada dhanbay maalmihii ugu dambeeyay Soomaaliland iyo sidoo kale maamulka qaatumo ay soo saarayeen hanjabaadyo kala duwan iyo sidoo kale ta abaabulo ay ka sameynayaan deegaano kala duwan Soomaaliland ayaa dhankeeda magaalooyinka Caynaba iyo Oog waxa ay ka wadaa abaabul dagaal oo aad u xoogan halka dhanka SSC ay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyay madaxweynaha qaatumo ayaana amray in ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka aysan ku sidan karin hubka gudaha magaalooyinka xilli uu amray in la geeyo jiidaha hore iyo sidoo kale xuduudaha maamulka qaatumo oo looga baahan yahay inay ciidamadaasi gaaraan dhanka kaleetana wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in howlgalka ka socda gobolkaasi uu galay wejigii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynayo joogitaanka degalyaanada kooxda Al-Shabaab ee gobolka Mudug ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga dadka deegaanka ayaa maalmihii la soo dhaafay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka saaray inta badan deegaanadii ay ka haysteen gobolkaasi haatanna ay ku harsan yihiin deegaano fara ku tiris oo ka mid ah gobolka Mudug wararka ayaa sheegaya in ciidamadii qabtay deegaanka Bacaadweyn iyo deegaano kale la wareegay iyo deegaano ay qayb ka yihiin Camaare iyo deegaano kale ay isugu tageen deegaano hor leh oo xilligan ay ka qaadayaan guluf kale oo dagaal
عن الديجان ندى مهم كه اللوريجين معلومي جدا بيسيده وكلا كم ده ديجان كعاد يد ديجان نكلا مهم وها إذا مدى الدولة يدت كديجان كإن إجعنتا كديجان لانك كلا واحد ديجان نكلا أهور اللوريجين إذا مدى وحنا كم ده ديجان كجولة أهوس تقدم مدى حرير يد ديجان نكلا وديجان كسيكابي كهية سلاكيش إذا مدى حوج دلك ياش يجي إن إذا مدى كوه جهن عاد إله القليان إذا مكلا أو كسو صعدا لنا عحر دير يدو لدونيو إن لبدا إذن أي ميلا حيسوكي ماذان إسلامر كان أي سكوفران ودادا سلاكيش واعي الشاقين إن إذا مدى كروقان سدي حر دير أي تهي إن أي لوريغان ديغان ندا دلوو يجولو كوا كلا أي كسو صعدا عادنا أي تهي إن أي قبتان ديغان ندا إريال يسيدو كلا ميرون سيدو كلا إذا ماذا حوق دلك هيا لشيغي إني كسي بورنيان ديغان ندا دمعي يد بقلو وانا وجيغي وقدن بيجي قلوفك بلاران الوسو أبجر يمليشيات كان كوعدا لشباب إلا ورهدي أيا ينوشيغي إن إذا ماذا إجرين ودوين كقلد ديغان ندا أي شباب كسو قنهين سلمر كان إي ديغان ندا سي كقو دو بيين طبال كنين سكلي إلا ورهدي يودا وعي شيغيان سيدو كلي إن أنا جرين عيد وجود بكرتا جواب حاسي يا عيد كسر بحكرتا أو كله أو أي قريب كي هندي كان ذا يكوهذا نحل جان كوهرين شباب كنا أي فرنت هاي إن أي سود يبان أما إن أي دجال أدقل جلان إذا مدى الدولة يكو ذات كدي جانك حكت يا شيء جيس إن شباب ك أي فرنت هاي إن هل وضه وأنا وضده وريق عاد إلا يجولة تكتا ديك مدى قل حريري قبل كقل قدود إذا مدى حريري ديك ندى سي أيانا واحد لنكا إركا كتاقيري ديار داه دقال كي ساحبة عالميقا ودور مهيمة كعياري استراتيجية دقال كي تلسكا ملتريقا الصومالية لنكا كلاهتنا غلاف كي سياسة دي مدوين كي دنبو دحية مدحوناها قل مدوك أحمد عبدي كاري قرقوري يكوحقين كي سا علي الداهر عيدة ayaa ugu dambeyn la xaliyay Cali Ciid oo wareysi siiyay telefishinka Universal ayaa waxa uu shaaciyay in la dhameeyay qilaafkii soo kala dhax galay madaxweynaha Galmudug Qorqor isla markaana wada shaqeyntooda ay ku soo laabatay sidii hore iyo si ka wanaagsan sida uu hadalka u dhigay wuxuu intaasii ku daray waqti fiican oo wadanka wax ugu qaban karno oo aan ku xoreyn karno ayaa inoo dhiman oo sanad iyo wax la jira ah وانا لوغو قد بيا من نمو يوغو دجير انكستو علي عيد ولسن شيغين واحا لوغو دمي قلاف كي كلاد حيا مدحوناها قل مدو قورقور ايا هادا واحا صوب حيا ان مدحونا حسن شيغ او بيل كبادان كوسوغان مغالادا دو سمريب او لبادا ديناعبا عداد اسكو ساري ان واحا لا اسكو حيا دينا على اسكا ديگو او لو ميدو بدقال كدن كاكوه دال شباب danka kale tan wasaaraha dalka Hamza Cabdi Bare ayaa markale ka hadlay qilaafka dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee hoggaaminaya Saciid Dani wasaaraha Hamza Cabdi Bare ayaa sheegay inaysan garaneyn waxa rasmi ah oo maamulka Saciid Dani uu ka tirsanayo dawladda dhexe isla markaana ay ka sugayaan madaxda Puntland inuu la yimaadaan tabashada uu qabo iyo in waxa uu rabo Saciid Dani uu banaanka keeno sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay mar walba diyaar u yihiin wada hadal lagu xalinayo tabashada uu qabo hoggaanka maamulkaasi ee Saciid Dani anaga ayaa bilaabayna wada hadalka lagu xalinayo tabashada jirta ayuu yiri waxa kale uu xusay inuu diyaar u yahay inuu safar ku tago Puntland si loo xaliyo wixii mugdi ah ee labada dhinac ka dhex jira xilli khilaafka labada dhinac uu gaaray meel sare una madaxweynaha Puntland kasoo qayb gelin shirki madasha wada tashiga qaran